boqortooyada beesha ajuuraan ayaa u dabal degtay sanad gurada aasaaska boqortooyada oo Soomaaliya ka arimin jirtay intii u dhaxaysay qarniyadii 10aad ilaa 17aad. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay waxgaradka dhalinyarada aqoonyahanada haweenka saraakiisha iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay boqortooyada waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa watay calanka boqortooyada beesha ajuuraan oo ah kii 43aad ee la sameeyay qarniyo ka hor. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah iyo suugaan lagu muujinayay xuska maalintan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray gudoomiyaha dhalinyarada beesha ajuuraan. Qaar ka mid ah waxgaradkii saraakiishii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda hadalka qaatay. Boqortooyada beesha ajuuraan waxay ka talinaysay adduunkan qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad. War imise qarniya u dhaxaysa? 400 oo qarni baa u dhaxaysa Sooma. Dad boqortooya ah oo dowlad ah oo xadaari ah oo adduunka laga yaqaan ayay boqortooyadu ahayd. Xildhibaanka ka hadlayay Hirshabeelle degmada Maxaas ka hadlayay wuxuu yidhi, nimayahow xawaalow xawaalow, haddaad waxaa qabsan weydaa sida ajuuraan oo kalaa laydiin weynayaa. Cabdullaahi Sambalooshe xildhibaanka qaranka, waxaan tuseynaa boqortooyada ajuuraan siday tahay iyo muuqaalkeeda caawaan tuseynaa. Caawo kale waana lagu haystaa. Nairobi waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay, islii shir baa ka dhacay, dowladda Kenya lagu casuumay oo looga soo horjeedo caawo kale inay dhacdo ay ka dhacday Nairobi. Dowladda Kenya waa diiday, waxaana ka shaqeeyey dad Soomaali ah oo na diidan aan ogoleyn ajuuraan inuu soo kaco. Waad ogtihiin isbuucaan oo shirkaas dhacay. Hala baraarugo, ajuura waa fakaday. Haddii qur-aan lagu akhrin jiray, haddii iska asraar lagu akhrin jiray, qur-aanka ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu cibaadaysto, qur-aanka qabiir laguma celin karo. Qur-aankan ilaahay wuxuu yidhi cibaado uu yahay, oo ajuuraan qur-aanka lagu celinayo, ajuuraan qur-aanka uma soo degin miyaa isaga? Xeerka hadda aan maraynana waa xeer 95% ama 99% dhihi karo waaye. Ma haddaasna la sugnaatay wiilina waxaan wadi doonaa kulankeena aasaasiga ah, karaamadeena soo celinteeda, sharafteena. Soomaalidu waana taqaanaa meel walba ay joogto dunida magaca ajuuraan meel walba maamus iyo sharaf uu kuleeyahay. Haddana waa ka lahaan doonaa insha allah. Waa dadkii ka soo jeeday geesigii waxgaradkii Oloodiile. Waxaan leeyahay waa aqlaya wala mage, qalbiga ayaa iga taali. Waa dad soo jireen ah, waa dad Soomaalida inta badan ma garanayaa, laakiin taariikhda waxay ugu jiraan baal dahaba, sababtoo ah waa dadkii Soomaaliya in la gumaysto u diiday. Tadii ay jiraan wax soo laabatay, ilaah soo celiyay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Ayahan waxaa idinku badatay in layna xaqiro, laakiin ma tihiin xaqiiqatan dad xaqir maayo, sababtoo ah dadii aad iyo aad u facweynaa batiinba. Tan labaad, dadka waayahan hadaaqooda oo naqday in waxa waaye dad qowmiyada ay ku tilmaamaan dad yar oo beela, waxaasi wax la qaadan kara mise wax damiirka yeeli kara maaha. Ka dhalinyaro ahaan idinkan maanta waxaa idinkaaga furan in waxyaalaha dhigaha dadka bini'aadamka isdhaafa inaad ka dhidhisaan. Caawo hoolkan waxaa ku jirta intaasoo tira oo rag dhalinyaro ah iyo intaasoo tira oo rag dumara. Caawo waxaa xaqiiqa, hadday intaan oo raga u kacitamaan
إن ما تضدك هذا هيرية عدو قدول استيقظ الغادان والله وبالله أطلع بوء على الشباب لو برعتكم سيجري كرة والله وعدا زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو صوماليا صوماليا